الله وبركاته. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. ولا ليال إلهي بام هذا سبحانه وتعالى دل كان جمهورية سومالي لان عردن كيه ودل أصوم مري قبني مديسة يمدح بنانيسة تاريخ ديرو هالقنا دلكو وحاوقود بين نظام كأحزاب تبضن وحنا دلك إساقك للدنبيي أفر مدحويني ولبدي مدحويني وقود دنبيي أي دلك كوي ما دين دول الشحرة أو حلالة وحنا نصيب درها مانتا وشركة تلايدان قبنا يو إن مدحوينها جمهورية سومالي لان أحمد محمد محمود سيلانيو قوان كصوب بحي شيئا يو دلك إنان دول الشد دنبلا قبنين أما با حزبي كلمية إيه دول الشد وكدع إلى هيد إيه أنو أهين مرشحين تيسا أنيغا ولالك أحمد كيتاندو أكتيد تشوغا ولالك محمد بيحي يونس إيا ركالابا إن قوان كصوب بحي مدح تويدا لقد دي دي هاي ترتنكي أو حزبي قفلو حريو أخين تاسي أو مدو todobadii bilowday ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyay ba soo socotay oo maalinba meel soo joogsanaysay ayaa go'aankii ugu dambeeyay xalay madaxweynuhu ku gaaday in tartankii xisbiga ee furaa uu xiray xisbigiina murashax uu ka yahay qof kaliya oo isagu u calmaday taasoo macnaheedu yahay walaalayaal sidaan maalintii sabtida ahayd aniga iyo walaalkay Kichande iyo walaalkay Maxamed Bixi Yunis aanu ku qabanay casuumadda hudheel guuleed ee ogeydeen in tekniko iyo la geliyay RRU hudheelkii aanu ku sameeynay qadada oo Mansoor ahaa oo markii dambana lagaga daba yimid guuleed hotel oo dilqi ragu ay ku baxeen oo na loo diiday inaan suxuriyada u hadalo halka maalin walba madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha xisbigu ay qada beelaysan magaalada iyo dalka ka qabanayeen waxaad walaalayaal ogeydeen inaan anagu sabiray in tekniko iyo RRU na la geliyay baad ogeydeen wixii oo dhan intay ka soo gudubtay xalay madaxweynihii qaranku si qoys buu shir ugu galay madaxtooyada isaga oo leh dalka tangi iyo dabaabaad iyo RRU baa lagu xukumi doonaa aniga dabaday doorashadii waan xiray dimuqraadiyadii waan xiray xisbiga kulmiyeena shakhsi buu xiray markaanu nahay mulashi ayuu madaxweynaha laga haya markaanu nahay mulashiintii xisbiga kulmiye aniga iyo walaalkay Axmed Kichande iyo walaalkay Maxamed Bixi Yunis waxaanu go'aansanay inaanu ummadda u sheegno intiina taageersanayd kalsoonaannu ku qabnay xisbigayaga haddii la tartamo inaan ka soo baxno boqolkiiba boqol waanu sheegay ummadayda maalintan iska casilayay xilkii wasaaradda madaxweynuhu ii magacaabay waxaan arkayay ildeer ayaan ku arkayay waxa ka soo socda madaxweynaha dictatornimada soo socota iyo dalku halka uu u sii socdaan arkayay ummadayda waanu sheegay inaan xilka qabanayn waxaanan u sheegay ummadayda inaan murashax madaxweynuhu xisbiga kulmiye ka taaganahay xalay wuxuu madaxweynuhu go'aamiyay tartan dambe xisbiga inaanu ka jirin taasoo macnaheedu yahay tartan dambe oo axsaabeedna ma jiro dalka RRU iyo dabaabada lagu xukumayaaba madaxweynuhu leeyahay waxaanu sheegayaa ummadda waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaanu kursiga uu ku fadhiyo dabaabaad ku fuulin inaanu kursiga uu maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay inaanu ku iman RRU waxaan u sheegayaa madaxweynihii isaga ka horreeya daryeel ka ahayn inuu xilka ugu wareejiyay nabadgelyo doorasho dhacday oo xor oo xalaal ah oo geedo hoostii inta la tagay dadka walaalayaal codna sii lahaa inuu kursiga ku yimid baan u sheegayaa waxaan u sheegayaa inaan RRU dalka lagu sii xukumi doonin laguna xukumi doonin isaguna aanu kursiga taa ku fadhiin waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweynaha way kaa hoostay madaxweyne way kaa hoostay waana kaa qaldantay waana nasiib darro dadka kula taliyeen ee si xun bay kula taliyeen xisbiga kulmiye dadkii uu soo halgamay baan ka mid ahay dadkii aasaasayaashiisa baan ka mid ahay ragga maanta uu doonayo madaxweynuhu inuu xidhaana raggii xisbiga xilliyada dambe yimid bay ahaayeen waxaan leeyahay madaxweyne annagu doorasho xor oo xalaala oo xisbiga ka dhacda ayaanu doonaynaa hadday ka dhici weydo madaxweynaadna ku fadhiimaysay dabaabadii RRU ummaddu way ku doorartay waxay kalsooni bay ku siisay kalsoonida ay ummaddu ku siisay waad lumisay waxaad ku luminaysaa dadka maanta talada ku siinaya ee kule reer hebel hebel bay wataan reer hebel hadday hebel wataan cod xisbiga ku soo saaraan hadday run tahay ummaddu annagayna wadataa oo codkiina siisay oo shalay awgaya ay kugu siisay oo maanta kursigaad ku fadhidaa qofka wax islahayaana ummadda cod ha ka doono dabaabaadii RRU dalka lagu xukumi maayo waxaan leeyahay
ummadeeda u sheegaya oo ragga walaaladeena mulashaxiinta ahay aan wada hayn u sheegaya anagu tartan xora oo xalaala oo xisbiga kulmiye gudhiisa ka dhaca oo ninka xisbiga kulmiye golihiisa dhaca ka soo baxana tartan uu la galo mulashaxiinta kale ayaanu rabnaa ma rabna dabaabaad iyo aal aal laguma noqonayo madaxweyne ragga ninka waxa isla haya ee mulashax madaxweyne inuu noqdo doonayaana waa inuu ummadda u sheegaa wuxuu ka iibinayo waa inuu ummadda codkeeda kasbadaa waxaan anigu hadalkayga kaga baxayaa qalad baa ka dhacay xalay madaxtooyada qaladka xalay madaxtooyada ka dhacay xalay ugumay horeyn ugumanay dambeynay sanadkii ugu dambeeyey oo dhan qaladkaasi uu socday waanu arkaynay waanu ka digaynay waanu ka talinaynay koryo hoos madaxweynaha waa loola hadlay laakiin nasiib darra madaxweynuhu in kooban ayuu hadalkoodii maqnay hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay waxaan kuu sheegayaa wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doontaa haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo oo dadka codkooda la ilaalin waayo taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa dadka aniga ay taageersan waxaan u sheegayaa murashax madaxweyne ayaan ka ahay xisbiga kulmiye een aasaasayaashiisii ahaa axmed igama hor joogsan karo cid kalena igama hor joogsan karto hankaasaan qabaa waad mahadsan tihiin xaqaa guulaysanayaa ummaddu cidday rabtaa guulaysanaysa ida shacbu yowman alaada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar waanaad mahadsan tihiin asalaamu calaykum.